halkani oo ah xafiiska gudida diiwaangelinta ururada asxaabta qaranka ayaa maanta fadhigoodii koobaad waxa ay ku doorteen gudoomiyaha gudoomiye ku xigeen afhayeen iyo xoghaye ugu horreyntii kulankan iyo natiijada ka soo baxday waxaa ka warbixiyey afhayeenka gudida diiwaangelinta ururada asxaabta qaranka mukhtaar cabdiraxmaan بسم الله الرحمن الرحيم وجدوا دورشدا قدوميها يا قدومي كحجينك حجيها يا فيينك كديجا ديوان كلينتا الرضا يا أصحنتا أصحاب تقرنك ما أنت أو أي تاريخ تهاي سديت تشون لبذا كون لبيا لبعتنك حبناها كديدا ديوان كلينتا الرضا سياسة يا أصحنتا أصحاب تقرنك وحي ansixiyeen doorashada gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka xoghayaha guddiga iyo afhayeenka guddiga oo ay u doorteen xubnahan waana sidan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede gudoomiye ku-xigeenka guddiga آدم جدي قياد حقيها جدجة مختار عبد الجامع أفهيك جدجة وحصها حيد ورشدا لما حبناها جدجة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله مهله جاستي سيسكن وحكاها لي عبد الله إبراهيم أو كم مدح جدجة والرد ديوان جلنت أصحاب تقرنك وحالو مهد علي مدحوينها قرنك تمريد السمالان شر جدون كيو حلبانة الجولة وكيلة يد لما tan yeesha furashada ururada asxaabta qaranka oo shacabka reer Soomaaliland ah maanta way taariikhdu tahay 8 bisha Juun 2022 waxa si rasmi ah u soo dhameystirmay sharciyeyntii iyo dhismaha gudida diiwaangelinta ururada siyaasadda waxaan ugu horeyn u mahadnaqayna Eebbihiin subxaanahu wa ta'aala oo inoo suurageliyay inaynu nabad iyo caafimaad ku kulanno marka xiga waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo isagoo fulinaya waajibaadka ay farayaan dastuurkeena iyo xeerarkeenu u guntaday in la dhiso gudida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada gaar ahaan anagoo xubnaha ayagan fursad noo siiyay inaan u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa shirgudoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa ansixinta gudidan annaguna gudi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waajibaadka naloo gimaday aanu u gudan doono si xilkasnimo iyo daacada dhanka kale waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha ururada iyo asxaabta iyo gaar ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo si mugle noola garab taagnaa dhiirigelin iyo hambalyo ugu dambeyntii waxaan u dhowaan si dhaqso ah ku dhawaaqi doonaa bilowga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyadoo hadda ay noo dhammaystiran yihiin shuruudihii habraacyadii hagayaashii iyo dhammaan foomakii diiwaangelinta lagu fulin lahaa hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh